werar dheeraad ah ayaa kusoo kordhaya shirkii dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulada puntland iyo jubbaland uga furmi lahaa iyadoo lasoo warinayo in cabsi weyn laga qabo in shirkaasi uu fashil ku soo dhammaado oo uu qabsoomi waayo sida ay ila xoogaal ay noo sheegeen waxaa cabsi badan laga qabaa in shirkaas muqdisho lagu ballansan yahay uu furmi waayo laakiin beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya in ay shirkaasi qabsoomo safiirka maraykanka ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa wada dadaallo waaweyn oouu isugu soo dhaweynayo dhinacyada isdiidan haddaba madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland oo muqdisho u yimid dhamaystirka heshiiskii doorashada ee lagu gaaray ee dhuusamareeb ayaa la soo baxay baa laleeyahay sharuudo cusub oo ay doonayaan in ay cadaadis ku saaraan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo مدحونا جوبلان أحمد محمد سلام أحمد مدوبة أو خري فرصة وجه لي مدحتوية الصومالية مركي أي مدحونكم الجار وأقون أي هذا الريح هي تناسل وين أو مدحون فرماجو كقص إن أو أقلاضو مدحونها مملكة جوبلان فرصة ديسا وحنو يهي إن السياسة أي جبلان كويس الدولة الفدرال الكوستاريلية جوزو واحد الحلقة دي إن متحوينا جبلان واقتصادي إن عيدا مدة الدولة الكوستاريلية كسر الجبل كده للصوص عراق إن يشم بقولك الجبل كهذا واحد عنده كوهاية عيدا مدة عب عشان الدولة الفدرال الكوستاريلية وحنا كارميا مامل محمد عبد الله فرماجو أحمد مدوبي أوتاجيركيلي متحوينا بطلان سعيد عبد

sadexda maamul goboleed ee galmudug hirshabele iyo koonfur galbeed kadibna loo yeero saamileda siyaasada iyagooo ka digtoon in heshiis ay la gaaraan madaxweyne farmaajo uu hadana qabyan noqdo madaxweyne farmaajo oo rasul wasaare la-aan ah oo kralwasaar soo magacaabin garabkiisuna uu keliya socdo taliyaha niise ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed adag waxaana sidoo kale ku badanaya shuruudaha puntland iyo jubbaland ay waqhtigan soo digaan madawene sacid cabdulai ayaa waxa uu goor sii horreysa sheegay in ay dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulada puntland iyo jubbaland ay tahay in dhinacyadu ay tanaasulaan maamullada puntland iyo jubbaland ayaana u muuqda in dowladda dhexe ee federaalk ay xaalka ku adkeynayaan maadaama ay sharuudaha ay soo bandhigeen a yihiin kuwa aada u qallafsan wararka shirkan la xiriira haddii aynu kusii soconno maamulka jubbaland ayaa waxa uu difaacday sharuudaha ay ku xireen bilaabashada shirkaas ee kasoo baxay ee madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe agaasimaha warfaafinta ee maamulka jubbaland maxamed axmed sabriye ayaa soo saaray qoraal uu markaasi ku sharaxayo caqabadaha ku horgudban shirkii muqdisho uga furmi lahaa madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland iyo madaxweynaha federaalk agaasimaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uusan sax ahayn su-aasha ay dad badani qabaan ee ah doorashaaba loo yimid muqdishoe maxaa xaalka gobolka gedo looga hadlaya waxa uu sheegay in jubbaland ay ka koobantahay saddex gobol kuwaas oo ka talinta masiirkooda ay dusha u saaran tahay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu yidhi su-aasha ah maxaa waqhtigan gobolka gedo miiska loo saaray waxa ay daba socotaa heshiiskii dhuusmareeb labo ee gogolxaarka u ahaa in doorasho loo dhan yahay ay dalka ka qabsoonto ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta jubbaland sidoo kale waxa uu sheegay intii loo fadhiiyay shirkii dhuusamareeb labo in ay madaxda dowlada federaalk iyo jubbaland ku heshiiyeen inta aan la gaarin waqtiga dhuusamareeb saddex in xal laga gaaro arrimaha gobolka gedo ciidamada dowlada federaalkna laga saaro si looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta heshiiskaas waxa uu ka fuli waayay dhanka dowladda federaalk oo aan wax tallaabaha qaadin iyadoo taas bedelkeedana maalin kasta carqalad iyo amni darro gobolka ay ka sii waddo ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada jubbaland waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe uusan miyska u fadhin jubbaland gada ay ka maqan tahay ee uu u fadhiyo guud ahaan jubbaland oo dhammaystiran madaxweynaha jubbaland iyo puntland oo habeenkii saddexaad muqdisho ku hoyday ayaa weli waxa ay diidan yihiin inuu furmo shirkan waxaana ay hordhigeen madaxweynaha federaalk soomaaliya sharuudo aad adag oo ay ku doonayaan in sida ay rabaan wax loo sameeyo markana xildhibaano ka tirsan baalamanka soomaaliya ayaa madaxwene farmaajo ku adaadinaya kana dalbanaya in amed madobeabsigaadigwaga hreyilbaadailibandair amiin jktirsa golaaacabsomwkadalbada madawen laa fersomalia in absiadigomadawenlaledkjualaamedmdoamiin jw ayaagu baqay madawene farmaajo intiliy codsigislamaraa iro amed madobe oha kusugan magaalada muqdisho mudane madaxweyne waxa aan ahay xildhibaan kula soo shaqeeyay afartii sano ee aad dalka xukumaysay jecel dalka wanaagiisa tixgelinaya codsiga intaan meesha fadhiga isugu timid axmed madoobe xabsiga ha u hoydo haddii aada madaxweynaha n tahay sidawaxaa yii xidibandahir amincesow sidoo kale wau intaas ku daray xildhibaanku inay dacwad ka taallo axmed madoobeislamarkaana uu dad badan dilay intiiuutalaaasiaig uguabtw hoosta ka aiiay inuu si xaqdaroa ku haysto xilka islamarkaana uu cadaalad daro eeku hogaaminayo maamulka jubbaland hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan ismarwaa siyaasadeed أو ده حيقوله الدوافع ذلك يجب الآن وكثيرين هاي مجالات المقدشي عاصمة الصومالية أو شرط كي أيال هاي ومركزي مركزي أي بحيرينهم. qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay cabdiraxmaan cabdishakuur warsam ayaa soo bandhigay in dalku uu leeyahay ra-iisal wasaare qarsoon kaas oo qabanaya shaqadii uu cidileeyey raiisul wasaarhii hore ee soomaaliya mudane xasan cali kayre siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakur warsam ayaa si toos ah u iftiimiyey dowrka uu qaadanayo taliyaha hay-adda nabadsugidda fahadyaasiin xaaji daahir isagoo ku tilmaamay inuu la mid noqday maxamed cali samatarkii uu maxamed siyaad bare xilkan hore markaasi ugu magacaabay qoraal weerar ku ah madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajo oo aan weli magacaabin raiisul wasaaraha cusub ayuu ku yihi cabdiraxmaan cabdishakuur doorashadii hirshabeelle waxaa lagala hadlayaa taliyaha nabad sugidda xalka gado waxaa ka xaajoonaya madaxweynaha jubbaland iyo taliyaha nisa waxaa kulmay madaxweynihii hore iyo taliyaha nisa madaxweynayaasha maqan waxaa raadinaya taliyaha nisa horta siihayihii aawey mise waa maqaarsaar maxaase ra-iisul wasaare looga baahan yahay mar haddii uu howlahan taliyaha nise hayo sidaas ayuu soo qoray cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu intaasi ku daray in ay tahay in ra-iisul wasaaraha loo magacaabo fahad yaasin mar haddii ay horay u dhacday in markaasi dowladdii hore ee uu hogaaminayay jaale maxamed siyaad bare ee cali samatar xilkan hadda ka hor u magacaawday سيداس أيونو وحكو الشاقي أدنان عبد الشكور إن مدحوينو ورزلو سارو مقعاو فادي هسين حاج داهر سيكاستباهات فادي هسين يلا من إنو كم دي هددكو قوة ودبطن دولدو هو قاميو مدحويني محمد عبد الله فرماجو dhinaca kalena senator cabdi xasan cawaala qaybdid iyo senator muuse sudi yelaow ayaa su-aal weydiiyey madaxweynaha puntlad saciid cabdulai deni oo aqalka sare tegay abada senat ayaa faafaahin ka bixiyey sida madaxweyne farmaajo u magacaab lyahay rasal wasaaraha cusub ee beesha hawiye a ledaa waaa c eni a wyiin maaarmaajo ageila gaaran aa waba adeni awaga nqb marka hore ka ahaa dadaalada isla markaana uu madaxweynaha soomaaliya ka codsaday in la dhiso dowlad si markaasi ay u fudoadaan wax walba laakiin waxa uu sheegay in dhinaca beelaha kursiga leh ay iyagu ka gaabiyeen howshaasi hadalkaas ayaa dad badan u arkeen in senatarada su-aasha ay weydiiyeen madaxweynaha puntland uu si xirfadeysan oo iyaga dureysa uga jawaabay الصوماليا أيام مدة كدوبل وحرز الوزاره لهين وحنا لا يسوقيا مدعوين الصوماليا انو سو

كمان فرد ذرع الكاترزن وزير كقرشين اي حرير كعالم جاه جمال محمد عثمان وعاسنا حلوان كاترزن بارل من كفرد ذرع الكسوماليا كلهم كودا يلا شاكين يقوى حلين قد يده التاجن يسدر الدور وقاعد كران ورر كقرايات المامية إن وزير ذا نيرجك عين فرماجو أو أدري مدحونها بطلان سلوقة في فيو شروطها أي كحرين لبذا مامول قبسو مدة شركة مقدشة الله في كفرمو